dalka Uganda waxaa maalmihii ugu dambeeyay ka socday barnaamijyo rabshado watay kuwaasi oo saameyn ku yeeshay bulshada ku nool dalkaasi waxaana ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda hadaba waxaan ka wareysanaynaa oo qadka taleefanka si toos ah magaalada Kampala ugu jira madaxa warfaafinta ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda Fido Mahamud Fido Fido ku soo dhawow Somali Cable waxaad faahfaahin naga siisaa waa sidee xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda waan maasan tahay saaxiib sida aad la socoto magaalada Kampala waxaa bilowday mudaharaadyo rabshado wata oo meelo fara badan oo wadankan kamid ah Kampala ay dadku ay wax gubayeen oo dhibaato ka dhacday markaas Soomaalida maxafada ay ku nooshahay Kasenya ee Kampala ka degan tahay ayaa waxa dhacday in meelaha rabshada ay saameeyeen kamid noqotay kadibna dad Soomaaliya oo halkaasii joogay ay waxyeelo mudaharaadyada ka soo gaaray marka taas ayaa nagu dhalisay inaan dadku aan degniino iyo fariimo dirno aan ku wacyigelin oo leenahay ha ka qayb qaadanina rabshadaha haws oo daawasho tagina guryihiina ku ekaada inta xaalka uu ka degayo marka khasaaraha ka dhashay ilaa iyo hadda ma jiraan waxyaabaha oo aad noo sheegi karto khasaaraha aan ilaa hadda ka war heyno waxaa jirta Soomaali ilaa hadda lala tacaalayo wiil saxafi ah oo ahaa oo ka shaqo jiray idaacadaha localka iyo qof kale oo sagana ka muwaadin Soomaaliyeed ahaa oo uu dhibaato ka soo gaartay arintii rabshadihii ee waday marka waxaa jira marka rabshad meel ka dhacayso in rabshado qaswadayaal ay ka faa'iideystaan oo marka dhibaatada ay dhacdo ka faa'iideysan oo dhibaato ku sameeyaan dadkii bulshada ay meesha joogtay iyo muwaadiniinta Soomaalida halka ay noo joogo marka taas ayaa marka si gooni ah marka qarkood waxa lagu leeyahay dad baangado wata ayaa xaafadaha wareegaya oo dadka qarkood dhibaato u geysanay waxaa fursad helay sidoo kale maadaama isku dhac yimid tuugadii oo iyadana bilowday dhacitaan dadkii ay u geystaan oo mobeelada iyo ka qaataan waliba Uganda waxay ku xun tahay dadka marka wax laga qaadanayo wax laga yaabo in inta aanan laga qaadan mobeelkiisa dhibaato weyn loo gaarsiiyo taasaa marka sabab u ahayd marka taas way jirtay waxa kale oo jiray in xataa goobo Soomaalida leedahay lagu tuuray waxyaabo aad moodad waxyaabo qiiq sameynaya oo sida qarax oo kale meelaha lagu tuuro si fooda ah arrimahaas aad jiraydana marka ma jiraan wax dhimasho ah iyo wax booba oo ka dhacay xaafadda Soomaalida ee degan tahay ee Kisenya maya ilaa hadda ma jiro wax dhimasho ah oo Soomaali soo gaaray iyo xaafadda Kisenya Soomaalida ka dhacay meel badan ay Soomaalidu degtaa Kisenya waa meesha ugu badan tahay laakiin dhowr xaafadood oo tiro badan ay degan yihiin oo Soomaalidu ka mid yihiin laakiin dhibaato inta aan war ku hayno ma jirto dhimasho laakiin waxaa jira dhaawacyadaas iyo dad dhibaato u yeelay kale in xataa sunta dadka ilinta ka keentay in dadka qaarkood naqas ay ku xirtay mooyaane dhibaato wali intaa la eeg lama soo gaarin dhimasho ah maadaama mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda aad ka mid tahay rabshaduna wili magaalooyinka qaar ay ka socdaan wilina cabsida ay jirto qaab nuucee ayaad iskaaga warqabtaan jaliidda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda gaar ahaan Kampala iyo gobollada kale ee dalka sida horta aan rabay inaan aragti ku soo xabto Jimcaha rabshaduhu way yaraayeen maanta meelaha aan aragta magnaa dhawaad degjoog waa degana ma dhicin marka maalmaha soo socda insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu saas sii noqdo laakiin iska warqabka safaaradda iyo bulshada iyo jaaliyadda halka ku nool aad ayuu u fiican yahay oo nu sareeya waxaa jira iska warqab waxaa jira gudoomiyaal dhowr ah oo jaaliyadaha u kala madaxa dhammaantood xiriir joogto la leenahay bulshadii laftirkooda waxaan kula wadaagnaa goobahoodii qaarkood safaaradda ragaa loo xilsaaray soo booqda ka warhaya marka xiriirka safaaradda iyo bulshada Soomaaliyeed iyo wacyigelintoodana ayaa aad u sarreeya oo maalmihii ugu dambeeyay aad u fiicnaa meelaha ma ka mid tahay Nikfali oo kale oo xerada qaxootiga ee dalka Uganda ee Soomaali badan ay ku jiraan ma ka mid tahay meelaha ay wax ka dhaceen sida la sheegay meelahaas dhibaato badan kama soo guba jiraan oo Soomaalidu meesha qaxooti badan ku nool Soomaali kaliya maaha wadamo kalena way joogaan laakiin dhibaatalkaas weli wax dhibaato lama sheegin mudaharaad inay ka dhaceen ma jirto laakiin waxaana la sheegay magaalooyin kale oo tiro badan oo Soomaalidu lafteeda tagto oo Jane Jamel la yiraahdo oo ka fogay magaalada Kampala magaalada la yiraahdo Guulo iyo magaalooyin kale oo Soomaalidu ardayda qaarkood ku yihiin inay rabshaduhu ka dhaceen laakiin dhammaan xiriir aan la sameynay ma jirto wax dhibaato uu soo gaaray dalkaasi Soomaalida halkaas ku sugan aad u maasan tahay ugu dambeyntii maxay tahay taladaada ugu dambeysa dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda
kudaawanaya waxa aan kula baaqaynaa dad socodka Soomaalida ee Uganda ku nool in ilaa inta xaaladu si fiican ugu dagayso sababtoo ah arintan waxay ka dhalatay arin mucaarad la xiray ilaa arintu ay dhan u dhacayso arinta dhamaanayso laleeyay ugu waadagay in ay guriyooda ku sugnadaan oo taxadar muujiyaan sidoo kale waxaan soo gaaray cabasho ah dadka Soomaalida inay noqdeen dadka ugu badan ee baraha bulshada wax ku faafiya ee qalqal amni abuuray taasna waxaan u baaqaynaa dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga ay qaxootiin iyo ay kalaba in aysan xaq u lahayn in amniga dalkan waxay saameen dhibaato kale inaysan faafin muqaalada halista oo dilka iyo dhibaatada inta ugu badan waxaa soo faafiyay Soomaalida marka arintaasna waxay u baahan tahay in Soomaalida ka digtoonaato oo aysan faafin muqaalada amniga dalkan Uganda dhibaatada u geysan kara.